kulan wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysaa meel kastood naga daawanaysaan ku soo dhawaada guud ahaan warwaxan haybanimadan caawa idinka haynay geyiga soomaaliya dugta iyo weliba caalamka intiisa kale oo aad si toosa ka daawataan telefishinka madaxa bannaan star t v istuudiyahaygan ku leenahay magaalada hargeysa warkana waxaad la socodsiinaysaa anigoo nicimo bacalula qodobada wararkayga idin hayna ugu door karoolena waxaa ka mid a madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa ku dhawaaqay inaanu noqon doonin madaarka magaalada berbera saldhig milatari guddoomiyaha gobolkaasi togdheer ayaa ugu baaqay shacabka weynaha ku dhaqan magaalada burco inay si weyn u soo dhaweeyaan madaxweynaha somalilan maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa cabasho ka muujiyey wasaaradda waxbarashada somalilan taasi ay u gudbiyeen golaha baarlamaanka somalilan warshad saliidda soo saarta oo ku taala dalkaasi sacuudi arabiya ayaa la weeraray madaxweynihii hore ee dalkaasi zimbabwe robert mugabe ayaa lagu wadaa maanta in lagu aasaa caasimada dalkaasi ee zimbabwe intaasi daawadayaal waxay hayaan qodobada habeenkana caawa wararka idin hayna ugu doorka roon ninkii haatanna ku soo dhawaada qadar xayaysiisa